tntvwaxay soo wadaa filin ama musalsal noqonayo midka ay gelsheen dadaalkii ugu badnaa waqhtigii ugu dheeraanu ku baxay sidoo kalena aan rumaysanahay inuu ku baxay weliba qarashkii ugu badnaa muuqaa ahaanmarkaa daawato trlerkna waxaa kaaga muuqanaysa sidaacadtayo aada u badanyani waxaad dareemaysaa inuu yahay mashruuc howl badan la gelshay mraish muqaalkeen maanta w ku saabsan yahay inaan bal iskula fiirino taxanaha mar dhow ka bilaaban doono shabakadda astan t v ee dhaxal hadday noqoto dhanka trailerka iyo waxyaabo kale oo weliba aan ka ogahay soo dhawaada asalaamu calaikum waraxmat llahi wabarakatu ramadan mubaarag dhamaan asxaabta walaal shartabadansoodhamrleusdhamqfoomarkaan tegay magaalada muqdishoholaanta bisha february waxaan booqday xarunta astan ama twrka astan maraamasaawlia aadiaad laisoo dhaweye mara dibartmentyada kala duwann tega waxaa intaan istaagay oocabaar aan ku sheekeeye waxa ahayd qeybta iyo mrilmadawelia gaar ahaan xafiiska abshir raage oo ah directorka musalslki ama taxanihii haboon season one iyo twba sidoo kalena ah directorka musalsalka hadda bilaaban doono ee dhaxal kadibna sidoo kale waxa hacday markaa in trailerka aan ku dhex daawado manaa ilgaas ayuu diyaar ahaa markasawirkan aa arkayso waa anigoo daawanayo trlrhadamanaamukihorewaaku baranay jilaayaal badan oo aad aad welibaa waxqabadkooda cajiibyaaoougu horeweliba walaalkeen aadan oo soomaalida inta badan a u baratay marka aabuducaale oojilinkiisaa masaaan arkan maartsiyaadaca aboona jiri lahayn la dhihi karo ugu yaraan xiligan oo kale lama baran leheen ama yacni

muuqaalka intaba با... lightinka sidoo kale ooyn waxaad kadareemysa fari aad i aad u badan waxyaabaha sidoo kale maragta e filimkani inta hada aanka arki karo trailerk dedication ahaan ama dadaal u gooni ahaanta loo sameeyey waxaa kamid ah sadka bankiga bankiga hadda aan arkano inuu trailerk ku jiro ama qeyb k yah sidoo kalena xita ilimka qaybka ahandoono ni bankigaas inti bank

oo isoo jiitay hadda sida midkan oo kale

ay astaan sameeyaan musalsalka waxa uu bilaabanayaa sida hadda ballanqaadka uu yahay shan iyo tobanka abriil waa dhowr maalmood kadib ciidda yacni waxaan umaleynayaa saddex maalmood a ciidda markii ay dhammaata kadibba inuu noo bilaaban doono waxaan rajeynayaa inuu filim cajiib ah uu noqdo way adag tahay in project noocaana laga dhex sameeyoy wadanka gudiisa marka